taageerada dhismaha casriga ah ee ay yeelanayso degmada Ibraahim Koodbuuro ayaa shirkadda Geosol ay deeq lacageed ku wareejisay mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo guddida horumarinta degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay xogeyaha guddida horumarinta Cabdiraxiin Xaashib Cado, gudoomiye hoggaanka guddidaasi Axmed Cali Dable, Sultan Axmed Daahir oo ah hormuudka guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, Siyaasi Baashe Cabdi Gaboobe xubna ka mid ah guddida nabadgelyada, iyo sidoo kale Axmed Nuur Sheekh Ciise iyo Mawlid Axmed Jibriil oo iyaguna ka mid ah odayaasha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan ay u mahad celiyeen shirkadda Geosol ee deeqda lacageed ku wareejinaysay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan isku nimid munaasabad qaali ah, munaasabadaasoo ku saabsan tabarucaad loogu tabarucay degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoo guri cusub oo casri ah degmada Ibraahim Koodbuur loo dhisayay oo ay ka qayb qaadanayeen dadweynaha iyo shirkadaha muwaadiniinta reer Koodbuur. ayaa shirkadda GLS waxay noqotay shirkaddii ugu deeqda ballaarnayd ee ka qayb qaadata tabarucaadkaas, iyadoo ku deeqday lacag dhan $22,000. waxaan leenahay jazaahumullahu khayr aljazaa. shirkadda Geosol runtii degmahaan horena waa degmadii wuxuu ahaa ugu soo hordhoweysay ee uu ka hirgalay, maantana abaalkeedu bay gudeen. runtii aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen ilaahay wax khayr leh idinku bedelo. waxaad wax gashateen waa magaaladiinni iyo degmadiinni weeyaan. mar haddaad hormood u noqoteen shirkadihii magaalada Hargeysa, runtii aad iyo aad baan ku degmahaan idinku mahadnaqaynaa, guddahaan idinku mahadnaqaynaa. dhismahan qiimaha leh ee degmada Ibraahim Koodbuur ee maanta aynu doonayna inay maanta ka hilaacdo Hargeysa, inaynu ugu mahadnaqno qadarka lacaga ee inoogu ballan qaadeen, ee ina siiyeen, ee maanta ina yidhaahdeen waanu idin siinaynaa, ayaan jazaakumullah khayr aljazaa. waan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood, guddiga, shirkadda, iyo ciddii maanta ka soo qayb gashay. cid walba shirkadaasina abaal baanu haynaa, haddaanu guddiga nahay Ibraahim Koodbuur, iyo haddaanu degmada nahay, iyo haddaanu Koodbuur nahay, iyo Hargeysaba. shirkadda Geosol ee ilaahay khayra siiye, dhalinyaradeedii iyo madaxdeediiba ay nala joogaan, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay meesha ay ka soo saareen wax ka khayr qaba iyo lacag ka badanba ilaahay u ka siiyo muruqooda iyo caafimaadkooda iyo awlaadooda iyo mustaqbalkoodana uu aad iyo aad u hagaajiyo. odayaashan maanta hordiyeen, muddo dheer bay horta hordiyeen, laakiin kolleyba maantay aad uga sii faraxsan yihiin, waayo marka laysla helo mas-uuliyiintii iyo shacabkii oo iswada fahma waxqabadku u koraya. waxaan filayaa inuu maanta inala gudboon tahay duco. waqtiyadii hore qaadhaanka marka la isugu yimaado odayaal baa yaa bixin jiray, odayaal waaweyn oo haddii aadha 70 jir 80 jir yaa bixin jiray. maanta dhallinyar, rag dhallinyara ah ayaan arkaynaa halkan maanta ku deeqay qaadhaanka muhiimka ah, aad iyo aad muhiima, waana ku mahadsan yihiin. taa macnaheegu waxa weeye xoolo bixintu da' ma laha. dhammaan dadka wax bixiyey waynu ducaynaynaa. waxaan leenahay maalkiin allah idin barakeeyo. gudoomiye fiican oo wallaahi runtii xaafadda lafteedii isaga laftiisu markuu gudoomiye wax dhaqdhaqaajiye, guddida iyadu wax dhaqdhaqaaday, labadiiba sare alxamdulilah. markaa xaafaddii sidii hore waxaad moodaa inay ka nuurtay, maantana horta halkan waxaa loogu mahadnaqayaa Geosol oo dhaqaale $22,000 bixisay. aad iyo aad baad mahadsantihiin halkaad ka soo saateen, ilaahay miisaanka xasanaadka idinku bedelo. horta guddigani hore u jirtay, xaafadana hore way u jirtay, lacagtana waataynu haynay, laakiin waxaa la yidhaahdaa biyihii fadhiyey biyo socdaa riixay. oo waxaan isleeyahay golaha deegaanka ee cusub iyo guddoomiyeyaasha cusub ee lasoo magacaabay ayaa ina riixay oo ina dhiiri geliyey oo keenay qalwadii aynu ku jirnay malaha dee 30 sannadood inaynu maanta ka baxno inu dhahno war meesha fool xumayda oo aynu dumino oo aynu dhahno bal wax cusub oo adduunka la jaan qaadi karaa in aynu dhisano aynu ku dadaalno. waa aad baan u hambalyeynaynaa horumarka noo hilaacay,
الله بركيه يوم ضحى ذا وأنا الكفر أحسن نهاي وأنا كجرب تاجر نهاي وأنا وهم بليرنا واحد صور دوين خرمر كان أجاري دكتور إبراهيم كاتبه خرمر كان أو عن تكو كابنين وصل دقيلة أو قران كيلة أدوان صور دوين ما دام حافظ يسكت الشطاي دك كلا واحد يجون هالكاسي جهد لي إبراهيم يوسف عيسى يا محمد أحمد جاس أو كمدة ما دخل صراع شركة تشيسول وحنش يجرين العقدهن يقطع الجرين دسمع عصر جاي له الجرين يه دك ماذا إبراهيم كاتبورا وحن أدوكو ما هنقيا جدي جهر مرينتا دك ماذا إبراهيم كاتبور أرنتي إسحل قامي أو هوشان إنه ما أنتوا فدينا دسمعهن لديس أيه كوكا وحكلون أدوكو ما هنقيا قدومي دك ماذا أرنتي يسقون موتشي هو جامين يفرفرعني أنا وكتشي صلاحان دوا شركة رير سومال لانا وضد موادرين وضلك ولا شيء ودين كانت دم قضي لبعتوين كدل كتشرة قلبا ميل بي وحكا قبطها نظام كانت دبان وكيني اي اسكا وحلقا بلعبي دقمد إبراهيم كودبور ودقمد يسو دويسي ودقمد هيرقليسي ودقمد هو يدا واحد سيداسو كو هيرقلي ودقموين كي كلودن كو تقيم هادي أدمان تدول دونسين الدوان كشطا waxad mari jirtay barigi hore aan markaynu maanta barbar dhigno dariiq aad u dheer subeer ba kulli khabiir ku ah macallin ku ah intaas oo jaran jar markaa soo martay xalaga yabay inuu 3 bilood 6 bilood kadib qaadato adigoo tabcaanay ama diyaaraddi ka tagtay dad qurbaha ka timid ama meel u fayl kale hor leh ay leedahay mid kale uu ka soo daba baxo in la dawad ugeed inay maanta taas meesha ka baxday oo ayna oolinayna jirin anaguna waxaanu garab taaganahay oo aanu markasta garab istaagayna cid kasta oo horumarka ka shaqeynaysa waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo aan maanta doonayaa inaan ka sheego in GSL $22,000 gudiga horumarinta degmada Ibrahim Koodbuur ay ku wareejinayso oo aanu uga iyadana uga mahadnaqayno horta anagu hadaanu GSL nahay waxaanu nahay qoladii abaabushay ama jeexday in maanta buildingkaasi la dhiso kadibna gudoomiyaha iyo maamulka markan wada hadalnay waxaanu isla garanay war lacagtan aynu maanta hayno aynu ku darno oo aynu abaabulno in building cusub oo ay leedahay degmada Ibrahim Koodbuur in la dhiso marka horta alxamdulillaah kol hadii talaabadii aanu qaadnay ilaahay maanta uu ka dhigay uu ka rumeyay oo ay noqotay mid de maanta aynu wada fadhino iyadoo tacabkeega iyo wax qabadkeeda iyo kartideedana ay leedahay gudida xaafada Ibrahim Koodbuur degmada Ibrahim Koodbuur iyo maamulka dawladda hoose oo uu kow ka yahay gudoomiyuhu waxaan idin sheegayaa in markasta sida uu gudoomiyahaygu sheegay aanu idinla garab taaganahay wax kasta oo ah dhiirigelin iyo wax qabad ummada wixii loo tarayo gudoomiyaha degmada Ibrahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer iyo ku xigeenkiisa Maxamed Iimaan Maxamed ayaa ka warramay faa'iidada dhismaha casriga ah ee uu yeelan doono gudahaan dadweynaha ku nool degmada Ibrahim Koodbuur iyo sidoo kale caasimadda Hargeysa waxaan mahadcelin ballaaran u jeediyeen shirkadda GSL ee ku deeqday deeqdaas lacagta shirkadda GSL waxaan ahaa ninkii ugu horeeyay walaalkii Ibrahim ee la jeedan maleenaya 2016 markii la aasaasay ninkii waxaan ahaa ugu horeeyay ee ay ka soo doonteen daraasad ama cilmi baaris xogta markii la iga doonayay mas'uul waxaan ahaa JS-ka maanta isla degmadii aan ka dalacay ayay horumar horta ay ku soo dareen intaas oo iga kaftan weeyaan hadii ganacsiga degan degmada Ibrahim Koodbuur ay tahay iyo gudida horumarinta dheerna heba degmooyinka kale aan cid kasto qayb la hadla ka qaatay mar labaad u mahadnaqayaa gudida fulinta dawladda hoose maayirka maayir xiganka iyo xogayaha iyo xilibaanka degmada iyaguna wax weyn qayb la hadlay ka qaateen gudida horumarinta degmada Ibrahim Koodbuur shirkada GSL Axmed Nuur oo walaalkay ah garabka ugu weyn degmada aan degmada Koodbuur ay baalasha ay ku duusho ah oo ah macdeedka iyo horumarinta degmada ka qayb qaatay waxaan leeyahay gurigii aynu dhiseynay fooq ahaa daanu afar dabaq noqon saddex weynu ka adagna wal dhisi doonaa sheelaa bilaa kariim bisha shanaad sanadka soo socda injineerka waa ka fadhiyada waxaanu leenahay injineerow bisha shanaad yana baash kula dhaaf insha Allah bilaa kariim noqon mayso horumarka degmada aan ka wadna gurigaas oo kaliya ta wadooyinkii ba haaray birishadii ba haaray saldhigan degmada Ibrahim Koodbuur oo isna gudida isla garanay iyo dadweynaha xaafada iyo ganacsatada oo dhan garoomadii oo isna garoonka iskuulka Axmed Dhaga iyo ka dhalinta inaan labadaba green ka dhigno oo carruurta roog u dhigno
sadigaana isna fooqa fooqiso kala laga dhigo marka suldaan taasi loo gudoon ma sha Allah Allah u barakeeyo ugu duco suldaan waxaan ku soo gabagabeynay hadalkii ilaahay ina dambigeena ha dhaafo walaalaheena qiimo badan hayno siyo ragaa ina siye lacagta saaka wadankeena ilaahay ki wanaagsan hay nooga dhigo aafooyinka ina ag socda ee dhibaatooyinka ilaahay naga badbaadiyo dadkeena ilaahay hayno karaameeyo inaguna in iskaraameyno